تلي اه كوري ويل كحونكا وني ورطة والله ويل كحونكا انو والله ياو ما قرأت اي كاسو كلانا عيدن كحوق دلك صومالي وحن كعد سنة يا ميلا لالا ميشي كو اركا يعني كتوب تان سيب عيدن كالتريا كيبي اي وايو عيدن تبركيسي لغو حوق بحنا يا هاد شان سنة باي دلك وضا يدين تودا يدات كوضا يدفعان وصو طابرتين عيب تلدع دبارسيني محاكلا عبو دحد بالسين يا هدا وحكو هيا ان مدحوينها نوعا نو خد بدي نكان واوريه واوريه حق دور نكانو ما هذا الكسب محل وعينيا واوري سو عرري عيال كو دغه ور ان ماده ريالو عيال وا نين مك وريه ميكروفونك كاميريديس جنالك اسيغا اسكله ادو دونو سو غلينايا حد ربا سو قاونو اس سو غلينا بسم الله سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحابتا شرفت له قيمة بدن قايها بدن ومركلي مقال عصبرتنا دي قال هاني سألنا وبرتيني وبرتيني وبرتين كل مجرني ولا كامل يبرو أدي أدبو مهسنتين كسور هذا ما اللي ذكش عليه ولا على أقل بقى سيشير جراي برهام أصحابتا لو ذاك تشانل كا سبسكرايب نو صار أصلي جنبي بقى سبحانه صلى الله عليه وسلم هاي المامنين وقت الصلاة هذا إذا انتهي سويت كذا كدبنا isukan keenay like to mailer bin garsinisa ayaan la xuseen abdi waa la weeraray weerar toos ah lagu qaaday dhinacyo badan waxa la yaabay askartii qaar kamida ayaa waxay taagan yihiin askarigaas meeshii lagu arko in madax laga jiro hala dilay taagan yihiin markii ugu horeysay aan wareysiga arkay baan waxa isri ninkaasi طلو ها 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 سيا بل وايجي دونا وحي فكر كينا انا واكا اران دونا ايان لحسين عبدي ورئيسي بقاضي ورئيسي بقاضي وحوكا قاضي نين اسكري اه مركب الاسكر تنينو مركب هوري وحير ايجينا وطري اه وريا عينكا قيل الميدي اه حاك اللي راقفها ومشج ميدي حاكي هوغا ورقيل الما وأنا أشعر أن أنا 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 أشعر أن يما كان ايان تاع قيل الميديا ور قيل الما يما كان كحوم هذا الشيء كل تشعل يا ايبا قيل له ايان لان يا وحان ان عان ولا يقانو مدخدا اي سيف سو دغو ورايستا لهيد وان مخا الهي هوش كو عليه سومالي قبيارات كما مارنت وها املاين يا كان وا دان وين سي كلو كما لا يشان رينت سو وح كو قبس وا دان وين ان املاين قبيارات بكو كان باش قبيارات بكو كان تماش aadaro maana waxa mar dambe aanu u celin shacabkaaga baanahay waa ku taageernaa iga daa waxa waa dunsan yihiin waxay u qabaan ayaan la xuseen abdi iyo geelen waa isaga qaldamay geelen media geelen waa isaga qaldamay marka ka wari wiilka xunka oni horta wallahi wiilka xunka aanu waa la yaabo ma garad hay kaasoo kalana ciidan ku xogga dalka Soomaaliya waxaan ku codsanayaa meelaha laala meesha ku arkaa inay ku toogtaan siiba ciidanka alitariya ka yimid ayay waayo ciidan tababarkiisii lagu xog bixinaya hadda shan sano bay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay difaacaan soo tababartay ciibta la dhex dabaarsanay waxa kale ciib buu dhex dabaarsanayay hadda wuxuu ku hayaa madaxweynaha noocaan loogu khudbadeeyay marka horta ciidanka alitariya waxaan kala ballamayaa kaasoo kale inay iska qabataan baalaynii soo tababar meel alla la meesha ku aragtaan toogta ka sababtoo ah tababarkiinii iyo wixii la inii soo tababaray uu been ka sheegaba been buu ka sheegaba waa dayus marka kaa madaxa ku dhufta hor inuu macnaha hadda uu been sheegayo horta indhihiisa ka muuqata anu asagoo kale waa aqaana hooyadii uu buul ku gulo markaasuu dowladdii farmaajo iyo sumcaddii ciidanka soomaaliyeed buu rabaa hadda inuu ku ciyaaro waxna uma u dhimi karo asagoo guri ku gubtay adeer macaane asagoo ma ku jiraa asleeyaa mise warka waa iska leeyahay kaas kuma u jirin inuu ku jirin ba madaxiisa iyo wajigiisa ka muuqataa waayo hadduu ku jiray qofna kama qof askari horta iyo tishbilin askarinimo soo maray saxaafada intuu soo faraysto maba laga yaabo waxaasoo kale inuu ku hadlo weligii askari ma noqon adeer
laba cala loo soo galiy marka waa ognahay dadka ka dambeeyo soo direen een horta hadda sheekadu waxay maraysaa wariyihii in la weeraro in la maago gruuba la furto in magaranaysaa dadkii team nefis oo dhan rag iyo dumar waxay doonaanba inay soo qabsadaan inay ka hadlaan bal wax yar baynu marka hore ka oranaynaa horta ayaana waa wariye ha noolaato macnaha magacaasi wuxuu ahaa magac dowladdii maxaan siyaad barre ay lahayd ha noolaato iyada laftigeeda ayaanlena cidda ugu badan uu weeraro oo mararka ugu badan uu weerarka ku qaado waa dowladdii maxaan siyaad barre anigu waxaan fahmi waayey dowlad dhimatay waxa uu mar walba wariyahaasi u dabagalo oo xumaantooda usoo fago macnaha waxay munaasib ah dowladda markaa taagan inuu wariyuhu ka waraysto ceebaha ay leedahay dhibaatada ay leedahay wanaagga ay leedahay inuu faafiyo walow maanta dowladaheenna ama kuwa tegay ha ahaadeen ama kuwa maanta joogaba ha ahaadeen aysan uba baahnaynba wax labada lugood ku dhiga wax mucaarada aad baan ugu faraxsanahay dowladdan maanta xasan sheikh xeerkan ay marayso mucaaradku inuu yar yahay ama baraha bulshada ha ahaato ama ha ahaato kuwa lif u hadlaba inuu yar yahay aad baan ugu faraxsanahay sababta oo adantu waxay ku jirtaa dowladnimada inay dalku dowlad ahaado macnaha haddii dowladnimadaasi ay socoto wax badan baa hagaagaya dayn la cafiyey ma garanaysaa cunuqabata in la qaado xagga la qaado iyadoo caalamka waxaa naloo yaqaanaa inaan qashin nahay waxaa dowladda soomaaliya waxaa loo yaqaanaa waddanka adduunka ugu riskisan inaan nahay dhibaatada ugu badan marka weriye wax ku ool ah kama suurowdo in uu macnaha xumaanta dowladahaas tamarta daran oo sakaraadka ah oo naftu hayso oo ceebaha badan leh inuu ceebahooda soo fogo hadda ninkan tusaale ahaan ninkan uu wareysanayo corneil maaha caqliga fiyow oo garashada lihi dadka caqliga lihi waxay dareemayaan ninkani ma aha corneil maaha ninkani jananna maaha sarkaal sir lagu aamini karo ma aha waa wiilkaa yar afka daloola afka dulaakhan wax allaale iyo wuxuu yahay aan la garanayn waa wiilkaa buugga wax ka akhriya ayaanla waxay ku fiicnaan lahayd inuu buugga wiilku buuggu korsa ugu qaadaya meesha uu buugga korsa ugu qaadayo inuu ka cunaa la rabay halkaas waa ka mahmahaatay sababtoo ah wiilkan taariikha loo soo qoray iyo wax loo qoray buu ka hadlayaa sida ka muuqata indhihiisaana laga dareemi karaa inuu waxa uu sheegaya waxba aysan ka jirin qof walba oo caqli lahay wuu garan karaa dowladda maanta joogta mucaarad uma baahna waxay u baahan tahay haddaynu nahay dadka muuqaalada soo gudbiya dhaliil wax lagu toosinayo in la sheego waa munaasib dowladdu waxaas qalad bay ku samaysay waa in la toosiyaa sida maanta oo kale shalay oo kale waxa aad looga ooyayay oo bajaajlayaashu ay naf ka taagnaayeen maamulka banaadir oo kale ciddii ka hadasha oo dhaliisha ka hadasha toosin baa la yidhahdaa inay markaa madaale inta kaco isyiraahdo orniyo gabayadan waxaanlagu maxaa qaldan toosi taasoo kale waa baab laakiin lugaha in lagu dhego tan kale dowlad dhimatay dowlad tagtay waa tagtay farmaajo waa tegey maxaan siyaad barre waa tegey cabdullaahi yuusuf tiisi waa tagtay tii cabdiqaasi salaad xasan waa tagtay magala dowladahaasoo imu waa ku daayay sheekh shariif sheekh axmed waa tagtay waxba dhaliil beriga ay lahayd waxay sheegaysaa ma jirin tan kale ninkaani wuxuu sumcadooda ku ciyaarayaa wiilasha 50,000 ah oo lasoo tababaray bu wuxuu rabaa inuu ka dhigo barkumataal ciidankii soomaaliya ilaah baa idinku dhaarshayay haram cad goormaa idinku dambeysay aaway danab aaway duufaan maanta baraha bulshadan joognaa 24 saac social media ku jirnaa taliyaha booliska ciidanka soomaaliya ma naqaan maanta taliyaha ciidanka la yidhaahdo maxay ahayd haram cad aaway ma taqaanaa magaciisa qaroolaa ugu dambeeyey iyo saadiq john iyo xilligii dowladdii farmaajo wixii magacyadoodii waa la gargaran laakiin hadda ma la garan garan mayo macnaha ciidanka waxaa ku socota burburin iyadoo burburin ku socoto haddana
in saxaafada uu nin wariye ahay kala dagaalamo ninka hadaa ishaysan hadaa colaad u qabti sidaada ugu qab laakiin ciidanka dawladda Soomaaliya colaada u qabtaa waxay la mid tahay colaad aad u qabtid qaranka Soomaaliya inuu dhismado qaran Soomaaliya inuu dhismado qofka aad wareysanaysid waa inuu noqdaa qof macquul ah oo de loqateen ah madax ah wareyso intaasoo qof baa la soo shaqeeyay maanta oo maantana aan dawladdaas ka mid ahayn Cali yar Cali oo kaleeto iyo qaar kaleeto oo hadda dawladdan xataa la shaqeeyay u tago wareyso bal waxa ay sheegaan waa dad saraakiil oo soo shaqeeyay laakiin wiil askariya oo wuxuu yahay aan laba garanayn oo dhar laysaga soo geliyay calaamadii halka elektri ma garanayaba wax ku sawirnaayo wiil yar in layska wareysto oo party 1 party 2 ba ma garanayso ma aha gabar qiso ku dhacday ka sheekeynaysa ma aha waxa uu ninkani ka sheekeynaya waa ciidan dhan 5,000 oo ruux sumcadoodii iyo magacoodii iyo sharafkoodii marka waxay noqonaysaa ciidamada qaranka Soomaaliya maanta 5,000 farmaajo tag waa ku daayay Xasan Sheekh waa jooga ciidamadii 5,000 ah la soo toobaray qaranka Soomaaliya ka mid yihiin macnaha ciidamada maanta qaranka Soomaaliya sumcadooda iyo sharafkooda inaa baabi'inaysid bay ka mid tahay marka qof walba oo caqli leh wuu garanayaa dowlad la dagaalanku wax faa'iido ah uu keenayaa ma jiro macnaha qofka aad wareysanaysid tafatsire mar hadiiba dee wuxuu ay iska tahay idaacad waxa la rabaa caqligaaga xataa hadii aan cid ka damaysaa jirin in aad caqligaaga la kaashatid waxani ma yahay wax macnaha waxyaa wax kaftan wax kaftan ayuu iska dhici karaa laakiin tan oo kale waa sumcadii dalka iyo ciidanka qaranka Soomaaliya weyn marka maanta farmaajo ma joogo ninkii muxuu ahaa uu sheegay magaciisa hebel elektriya ma joogo oo Cabdinaas Muuri hebel elektriya oo uu sheegay wiilka hadlayay oo la wareysanayay Fahad Yasiin ma joogo ciidankii baa jooga ciidamadu waa ciidamo qaran wey dalka Soomaaliya ku kala baahsan yihiin furimaha dagaalka ay ku jiraan sumcadooda iyo sharafkooda inaa dhaawacdid aad bay waxay u tahay ceeb aniga caqli ahaan waxay ila tahay fikirkayga markaan ka hadlo dhalinyaradan isaga hadda weerareysa oo caayaysa ama aflagaadeynaysa ee masaxsan laakiin tusaalaha muuqdaa wuxuu yahay qaran cayibku dhibaato badan buu keenaa haddaynu qaran lahaan lahayn maanta halkan aan fadhiyaa gurigaygu wuxuu ku yaalaa Sweden alxamdulilah rabbil caalamiin nabad baan ku fadhiya qaran bay leeyihiin macnaha qaranka ay yeesheen dartood baanu magangelyo u weydiisanay oo sharciyo noo siiyeen dalashadooda noo siiyeen aanu ku fadhinaa guryaha marka si inaguna aynu taasoo kale u noqono macnaha waxaa haddana ayaan dara ah intaad adigu gurigaaga kasoo carartay oo qax uga soo carartay waxaan garanayaa beri hore ayaan la Xuseen Cabdi BBC maxay ahayd mise VOA bay ahayd beledweyne isagoo dhaha waa ka carartay ammaankii waa ku siin waayey nafti waa qaxday waxa u qaxday Ingiriiska Ingiriiska magangeliyo ku siiyey hadda qarankaagii walaalle dhis boow qarankaagii dhis qarankaagu dhismu kaaga baahan yahay oo af iyo adin waxa ku dhisi kartid ku dhis qarankaaga ha baabi'in wiil yar oo aan la garanayn inta wareysatid ha u dhisin inuu qaranka dumiyo iyo ciidanka dalka ciidanka dalku waa madaxa ugu sarreeya wey marka halka marayno wadanadan booliska kama naxdid waa ku farxdaa waxaad aaminsan tahay marka aad ugu ammaansan tahay marka boolisku ag joogo inuu yahay waa haddii aadan dembiile ahayn falnimiyad ku jirin marka halka maraysid waad ku farxaysaa adeerow adeerow gacaliyo kaagii dalkaagii dalkaagii hooyo ilaa kuwan malihiine dalkeennii hooyo inaynu dhusanayno xaq u leenahay inaynu dhoobanno dhoobdhoobanno oo aynu wanaaga un ka sheegno oo ka ilaalino xumaanta baa wanaagsan oo sharafka iyo qiimuhu ku jira dad badan oo aan aniga shaqsiyan ku jiro baa waxaan taageersanay maxaa Cabdullaahi Farmaajo tagiye laakiin qarankii waa jiraa qarankan taageersanay Xasan Sheekh baa madaxa ii saaran wanaaga uu qabta waa wanaagayga waxa uu qabanayaan ku faraxsanahay hadalow dowladnimo baa sharafku iyo qiimuhu ku jira marka ciidamadeennu waa lama taabtaan waa sharafkeena waa qiimaheena
qofka Soomaaliga aqiimihiisu waa qarankiisa. Maanta waxa qofka Soomaaliga ah loogu jeesjeesayaa caalamka, arruurahena waxa la isaga qaad qaadanayaa meel walba magafuu u haysta, wax kale maaha. Waa qarankeenna taagta daran oo maanta taagan. Haddaa adigu labada lugood ku sii dhigtid, sharaf kuumaaha. Anigu waxaan u arkaa ayaan leh qaranka Soomaaliya dhibaato ku qabay. Maantana dhibaatadii maadaama uu haysto meel uu ka hadli karo, sidan jannaalka oo kaleeto hadda aan ka hadlayo oo kale uu ka hadli karo, maadaama uu haysto meel walba uu qaranka cagaha ugu dhigi karo buu u dhigaa. Mid dhintay iyo mid noolba qarankii Soomaaliya dhaliil uu lahaa lama joogo. Tegi Hitler dhaqaaji, Hitler waa dhaqaaji, laakiin Jarmalku waa taagan yahay, waa nool yahay. Qarankii Soomaaliya maanta ka taagan oo Xasan Sheikh uu hogaaminayo, kaa wax ka qabashadiisa, la talintiisa, wanaagiisa, samafalkiisa ka shaqay. Ciidamadeenna sidaan u horumarin lahayn aynu ka fikirno, niyadda iyo moralka ugu dhisi lahayn. Anigu ciidan maahi, laakiin ciidankan jeclahay. Anigu siyaasiyiinta, wasiirada iyo madaxweyneyaal waxaan ka jeclahay anigu ciidanka qaranka Soomaaliya. Kuwa qaladka sameeyo oo ciidanka qaladaad bay leeyihiin waa bini aadan, laakiin inta toosan oo wanaagsan baa madaxa ii saaran sharaf iyo karaamana iyagan ku leena. Sababtoo ah madaxweynuhu waa tegayaa, shalay Sheikh Shariif baa joogay, aawe Cabdullaahi Yuusuf baa joogay, dhimay ma joogo, Allahu naxariisto. Waxaa jooga Sheikh Shariif meeh ku daa, Xasan Sheikh baa yimi waa ku daayey, farmaajaa ka dambeeyey teg, Xasan Sheikh baa maanta jooga. Xasan Sheikh madaxa kuu saarnaado, laakiin muhiimadda waxa ka sii asalsan ciidamadani ma tegayaan, iyaga un baa laisu bedelaya. Sheekada ay iyagu dheeraan waxa way qarankooday u taagan yihiin, ninkii hooyada guursada waa adeerka. Sheeka noocaas uu tegay. Marka ayaanle iyo ragga la midka ah oo wariyaasha ah, waxaan kula talin lahaa oo tala ahaan ku siin lahaa, kolba dhegihii Ilaahay waaniyaa waansane, dalka inagaa leh, qarankana inagaa leh, ciidankuna waa ilaaliyaha qaranka. Ciidankeena sumcaddiisa iyo sharafkiisa aynu ilaalino. Bal wax yar heerka waraysiga yari, heerka u gaarsiiyey dadka qabyaalada iyo qurunka iyo waxa laga hadlayo oo dhalinyaradana ay ka hadlayaan, bal wax yar la daawo, adaa yaabi doona. Waxaan ka hadlayo qarankeena ka muhiimsan markaan ku leeyahay shaqsiyadda waa tan oo kale, bal daawo. Ninka ugu qabaala qofka sifaca u garanayana. Marka walaalayaalow, anuu qabiil caay maayo, qof qabiilu caay maayo, laakiin dadka xunkaho, nuxuuskaho, maxayto caqligu kaga yaalo, futada kaga yaalo, ayaa loo baxbaxsana, ayaa loo ninkaa dee yaa wax ka qaadi kara, ayaa loo kaas ilma adeeryaalo. Dadka gadaalkiimi abdiida idinka daba geynaya ayaa la Xuseen Cabdi qofkii ha noolaato wareysigiisa soo arkay nin buu wareystay, maxaan ku yiraahdaa ciidamada Eritrea laga keenay ka mid a wixii dowladdii farmaajo sababihii ay meeshaas u geysay ciidamadan Eritrea, wixii lala damacsanaa inay sameeyaan, wixii dhan buu ka hadlayay yarka sargaalka ah ee jooga Puntland. Maxaan ku yiraahdaa wareysiga bixiyey dad baa soo cararay ayaala ku dhigay. War in macdan Riyaalo ayaala waa nin wariye ah, mikrofonka, kaamiradiisa, jannaalka asiga iskale, ciduu doonuu soo gelinaya, hadduu raba soo qaawanu isa soo gelinaya. Wax aad ka bedeli kartaan oo Ilaahay abuurtay malahan. Wareysiga nin baa bixiyey, ninka bixiyey waa nin majeerteeno Cismaan Maxamuud ah, ninkaasa u qabsanaynaa malihidiin waayo ayaala Xuseen Cabdi u wareystay. Maxaa la yiraahdaa ayaala Xuseen Cabdi asaa iskale, mikrofonkiisa, kaamiradiisa asaa iskale, ciduu doono wareysanaya, qof waalanu soo wareysanaya, hadduu rabaa qasabaanu ku tihiin inaad dhegaysataan, because adigaa subscribe sii falowna adigaa u dhahay. Ma fahanteen in laysaga daba buuqo ma aha. Layaab bay ugu noqotay markaan dhalinyaradan arkay sida ay u hadlayaan qabyaalada, qabiil reer hebel iyo reer hebel iyo hoo iyo anagaasa ahayn iyo dhaqdhaqdhaqa, waxaasoo dhan waxa kiciyey wiil yar oo wareysi laga qaaday oo aan ahayn eeg janalaal dowladda ka mid ahaa hadduu ahaan lahaa mabdi uu ku shaqeynay. Hadda janalaaladii xukumay inta nool odowaa oo kale, haddii janalaal odowaa oo kale ama xijaar oo kale inta la wareysto uu xogtaa bixiyo, loo qaateen bay ahaan lahay. Laakiin wiil yar oo muxuu yahay wiilku, wiilaan weligiiba la arag maanta iyo kow, wiil yaro meel soo fariistay oo dhar ciidan sito afdaloola
baa la wareysanaya, waxa la iska dhigaya qiira, la iska kicinaya giir, baa la iska kicinaya sidii in la wareysanayo general Odowa oo kale, in la wareysanayo ama general Xijaar oo kale, in la wareysanayo la iska dhigaya. يا إلهي قام القرنك إنك على دلكنا إنك على ينن قبيار أنت زمك زوج بجبين يا واحد كجت يا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته نبت قلي نبت دينا إنه لكم أنت دور سني ورس